kulan lagu soo bandhigayay siyaasadda dhalinyarada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyeena Axmed Maxamuud Axmed. Kulankan ayaa mid dhalinyarada ku dhaqan Boosaaso lagu sharaxay siyaasadda lagu hagaayo dhalinyarada deegaanada Puntland sanadada soo socda. Ugu horeyntii kulankan ayaa waxaa ka hadlay Cabdiweli Maxamed Yuusuf iyo Banaadir Maxamed Cali oo ka socday wasaaradda dhalinyarada shaqada iyo shaqaalaha Puntland, iyagoona dhalinyaradan u sharaxay siyaasadda loo dejiyey. Runtii kulankaani wuxuu ku saabsan yahay baahinta siyaasadda dhalinyarada ee Puntland oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Puntland. Forumyadani waxay ka mid yihiin kuwa ugu horeeya oo loogu talagalay baahinta siyaasadda dhalinyarada, si dhalinyaradu ay u ogaadaaniin siyaasadani waxyaalaha ay u xambaarsan tahay lagu jihaynayo mustaqbalkooda. Runtii siyaasaddu waxay soo madhay marxalado kala duwan. Hore waxaa u jiday siyaasad soo madhay 5 sano. Tan waa siyaasaddii hore oo dib u eegis lagu sameeyay si markasta loo waafajiyo marxaladaha, marxalad kasta sanad kasta sanad ka dambeeya uu ka caqabad duwan yahay. Si marka runtii caqabadaha sanadadan dambe soo kordhay loogu daro horumarintii dhalinyarada dhinacyada kala duwan. Barnaamijka kan maanta aad u yeelatay nasiibka inaad siyaasadiina waxa kaga aadan roolka maanta ay kaga aadan tihiin inaad heshaan fakerkeedana ka jawaabtaan iyo xigmadiina aragtidiina ka dhiibataan, waayo waxaad tihiin dhalinyaradu ma aha jiilka soo kacaya, waa jiilka hadda jooga kana qaadan kara markasta arrimaha maxay tahay fakerkooda arrimaha bulshada ka geysan kara, waxna kordhin kara, waxna soo saari kara, idinka oo gaarsiin kara bulshada aad ka soo jeedaan ama la mid tihiin iyo baydaanka aynu deganahay. Maxamed Muuse Cali oo ka socday dalada mudan ayaa dhankiisa sheegay in dhalinyarada laga doono inay fahmaan siyaasadda lagu hagi doono. Waajibaadkii wasaaradda dhalinyarada iyo dalada mudan saarnaa waxay ahayd in dadkii lasoo gaarsiiyo implementationkeedana, iyo in barnaamijkan la rabo inuu fulay cidda la rabo inay daba gasho ama follow upkeeda waa dhalinyarada meesha fadhida. Barnaamijkan wuxuu ka dhici doonaa sida gobollada Puntland, Garoowe, Boosaaso, Baran iyo Qardho. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay Jaamac Xasan Barre oo ah guddoomiye ururada dhalinyarada ee gobolka Bari, isagoona sharaxay kulanka iyo muhiimaddiisa isla markaasina la dardaarmay dhalinyarada goobta ku sugnayd. Qofka dhalinyarada marka wax la rabaa inuu ogaado waa maxay siyaasadda dhalinyarada Puntland, maxay adiga fursada ku siinaysaa, maxaa kaaga dhiman fursadda ay ku siisay in la fuliyo, maxaa ka hortaagan yaa hortaagan adiga fahanka intee leegyahay inaad fahantay siyaasadda dhalinyarada Puntland waxa ay tahay, maxaa xuquuq ku leedahay dalkan, maxaa waajibaad adigu ku saaran, yaa dhalinyaro ah yaan dhalinyaro ahayn, qofka dhalinyarada maxaa looga baahan yahay, maxaa waajib ku ah, muxuu fursad haystaa, maxaa loo ogol yahay, awoodiisu maxay yihiin, kaqeybgalka siyaasadda qofka dhalinyarada loo ogol yahay intee le'eg tahay, ma mid weyn baa ma mid yarba. Waxaa la rabaa markii aad siyaasadda akhrisaan wax ka bedelka lagu sameeyey, ciddii wax ka bedeshayna dhalinyaro ahayd, ciddii markii hore wax ka qorteen dhalinyaro ahayn fursadda la siiyey, laakiin waxaa la rabaa qof kastoo dhalinyaro ah wax ka bedelka lagu sameeyey siyaasadda dhalinyarada lafteeda Puntland inuu wax badan ka ogaado. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horeeyay ee dhalinyarada ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, lagu sharaxayo siyaasadda lagu hagi doono sanadada soo socda. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.